wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee somaliland doctor cabdi weli sheekh cabdilaahi suufi jibriil ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay taageeridda iyo hambalyada shacabka somaliland u muujiyeen xulka qaranka soomaaliya oo shalay ka guulaystay dhiggooda dalka south sudan. wasiir cabdiweli ayaa bulshada usoo jeediyey in ay qarankooda ku difaacaan marka ay isticmaalayaan aaladda baraha bulshada. gelinkii dambe maanta ciyaar baa dhacday, qolaa kubad ciyaartay, dadkeenni calankii qoladaha kale reer muqdisho ayaa hambalyada ugu darayaan. mustaxba taasi adu ma reer soomaaliyaat inay badiyeen inaanay badin hawli noo taalla maaha innaga. mid kale idii sheegayaa, mid baa laisku qasaa. waxaa jira 20 wadan oo carab ah, qof waliba carabnimadiisu buu haystaa, laakiin dalkiisu waa hal mid oo keliya. innaga laakiin aanay iska keen qasmin. waataan uga jeedo arrimaha baraha bulshada. mobilka yar marka adeegi sida social media ku jir, halkaa difaac kaga gal. maanta rasaasdii madfucu waa kelmadaha halkaa lagu qorayo, commentiga iyo faallada halkaa laga dhiibanayo, calaamada dhigayso, waxaad sheer garaynayso, yaad saaxiib ka dhiganaysaa gruubadaad ku jirto, gruubada waxaad ku sii dhex faafinayso. intaasaa wax badana waana ta inta badan socda. midna idin sheegayaa, marka la eego internetka iyo dadka adeegsada, wixii soomaaliya la isku odhan jiray, somaliland dadka galaa ugu badan, laakiin kama muuqdaan marka adeegtid xagga qadiyada iyo kor u qaadista. waayo dad badan waxaan arkayaan iska social media inuu yahay wax laisaga jiro, golada tiktok iyago waxaabay u badan yihiin, fideo yaro qasal iyo waxba loo sameeyo, laakiin kaa laftigiisa ayaa u baahan calanka gacanta in ku hayno in kor ugu qaadno. xamse xayid, wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa. واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها